cidii diida midnimada ummadda soomaaliyeed, cidii diida in la wada hadlo, cidii diida in wax la wada qabsado. Anugu ma qabo soomaaliya in inta la dhex galo dad shisheeye ay wada hadalsiyaan, ma qabo. Oo etoobiya oo kale iyo wax la mid a ma qabo anugu. Sida maalintii dhoweyd abay axmed inuu muxuu ahaa laba nin oo soomaaliya oo isgaranayo, isku afo, isku diino, isku dhaqano, ilma adeera, inuu yidhaahdo ingiriisku u kala turjumo, maay maay waxaas ma shaqeynaya. Riwaayad baan u aqaanaa anugu waxaas. Etoobiyana aniga nin soomaaliya xataa hadduu maanta ra-iisul wasaare ka noqdo aamini mahayo. Waayo waxay leedahay nidaam bay leedahay, dowlad weyn weeye, waxbaa u qoran, arkeebiyooyin bay leedahay, istraateji bay soomaaliya ka leedahay. Istraatejigaasu ku soconaya haddii kale ra-iisul wasaare ahaan mayo. Waxyaalaha la yaab kale oo aada ii danqaya waxa weeye, maalin dhoweyd nin kale leeyahay walaalkeen weeye oo aabay axmed, 42 guuradii miyay ahayd dagaalkii 77 buu ka hadlo, wuxuu sheegay oo u xusay oo sanad walba u xusaa, annagu ma xusno. Wuxuu sheegay inay muxuu ahayto ciidamadii Itoobiya ka adkaadeen ciidamadii Soomaaliya oo kaaramarna kaga adkaadeen oo xaggoo keero kaasu heroes oo in xataa taalla kaaramar. Waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan dhegaha la haystaa, dagaalkaas dadkii laga xoreynayay oo Soomaalida ahaa magaalada Jigjiga ayaa ka mid ahay inay hadleen, oo madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed hadlay oo ka hor yimid Aabay Axmed warkiisii uu yidhi annaga weeye kuwa heroiska ah, kuwa muxuu ahaa galiyayada ahaa oo adkaanay oo ciidamadii Itoobiya gafuur ka garacnay oo 17,000 oo kilomitir looga yimid diyaarad lagu soo qaaday muxuu ahaa nimankii la oran jiray Kuban, oo aanu idin jabinay annaga ahayd biyo. Markaasa haddana shacbigii deganaa dowlad deegaankaas oo dhan kaceen oo ka hadleen ilaa maantay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo bilaabata Luuya Cadde ilaa Libooye qof ka hadlay ma jiro. Dowladda dhexe kama hadlin, kama dhiidhiyin, kama jawaabin macnaheed. Marka dadka dadkoodii ku dhinteen annaga weeye, dadka dowladoodii ku duntay waa annaga. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku duntay, asbaabta ugu weyn oo ku duntay waxay ahayd dagaalkaas oo laysugu tegey. Ruushiya Mareykan bay isugu tageen soomaa. Marka yaan wakiilunaha, marka yaan wakiilkana, ummaddee wakiilkana. Anugu marka ra'yigaygu waxa weeye yaa inaan isyeelyeelin, aanu wada hadallo. Waryaha inay hebel baa tahay waa ku garanayaa, adna inay hebel baa tahay waa iska kaa dhicinayaa. Xagga waa la murmayaa marka hore, ka bacdina waa naqaanaa. Soomaalidu say markay isku xanaaqdo, iswarariso, iswaasho, markaa kabacdi bay warmaha dhulka dhigaan oo heshiiyaan soomaa. Yaan shacbiga la lugoyn, shacbigaani ma kala maarmo, mana kala maarmi doono, mana kala maarmi karo. Waa lugooyo haddii dad gaari yidhaahdaan anigaa iri, anigaa reer hebela, anigaa goostay, anigaa waxeeyey, anigaa dhabarka u jeediyey. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay in laysu raadiyo midnimada dowladda Soomaaliya saaran tahay. Dowladda dhexe Soomaaliya yaa laga rabaa inay raadiso midnimada, geed dheer iyo geed gaaban u fuusho. Gobollada tan ay dirirsan yihiin dowladda inay geed dheer iyo geed gaaban u fuusho. 10 jeer baan arrintaa iri ku celceliyay, xataa dhallinyarada dagaalamayso, shabaabka la yidhaahdo, iyo dowladda wada hadal inuu u furmoobay.